diyaaradii qaadkaa keenay jiray garoon ka diyaaradaha Nacdee ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ka degay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Yaxye Jiino ayaa faahfaahinaya diyaaradii qaadkaa keenay jiray garoon ka Nacdee ee Muqdisho ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxayna gaarayaan ilaa 8 diyaaradood oo sida qaadkaa Muqdisho la keenay jiray diyaaradaha qaadka sida oo ka soo kacitima dalka Kenya ayaa sababta maanta ay uga soo degi waayeen garoonka Aden Cade ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ay ka gudoodeen ganacsatada qaadka looga soo deji jiray garoonka Muqdisho oo lagu soo kordhiyay lacago canshuuraad ah oo ay ku tilmaameen inay tahay xad-dhaaf mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo u soo dego qaadka oo lagu magacaabo Salaado Cabdi Maxamed ayaa idaacadda Siinba u sheegtay in 8 diyaaradood oo sida qaad ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar iyadoo sheegtay in qaadka uu soo gaaray magaalada Muqdisho laguna soo qaaday gaadiid qaad badan oo soo degeen Jowhar oo maxaa u qabay annaga oo balan markan kara 2 jirna waxaa nagu xadgudubay nabad la'aan garoonkan nagada ugu soo degi jirna ma aragtay nagu dhibaatayn la dowladdina waa la dhibay soo degeen daraadeed aan u jirno ma garan 8 diyaaradood waa gartaa hadda aad ila hadleyso Jowhar wax